boys are sitting in front of the class. Aqoonta ayaa qofka waxay u diyaarisaa inuu noqdo mid mustaqbalka hela xirfad uu ku shaqeysto waxna ku qabsan kara. Macallinkana waa furaha aqoonta uu helo qof walba oo dunidan joogo, ugu dambeynna uu ku shaqo taga noloshiisana ku dhisa. Haddaba intee in la eg baa loo baahan yahay in kor loo qaado tayada aqoonta macallinka? Cali Muuse Cali waa macallin wax ka dhiga mid ka mid ah iskuulada magaalada caasimada ee Muqdisho. Waxa uu iga warramayaa sida ugu fudud ee lagu heli karo macallin tayadiisu sarreyso si loo helo ardi waxbarashadiisu tahay mid wanaagsan. Macallimiinta tayayntooda horta waxay ku xiran tahay effortiga ama juhdiga lagu bixiyo sida loogu dadaalo. Macallinka laba sib waa lagu horumari karaa ama wuu ku horumari karaa. Markaan kala sababeyn ama markaan kala qaado kale, macallinka marka hore horta nafsadiisa marka hore macallinka si aad is horumari karo. Hadba waxay ku xiran tahay juhdiga oo bixiyo sida uu wax u raadiyo. Waqtigan hadda aan joogno in macallinka research badan uu sameeyo, in wax badan raadiyo, naftiisa wax ku kordhiyo aad ay u sahlan tahay. Dunida maanta dunia casri waaye oo tiknoolajiyada maanta aad loo horumaray, wadamada inta badan way isticmaalaan, wadamada soo koraya xataa isticmaalo. Macallinka marka wuxuu samayn karaa inuu juhdi badan bixiyo oo isaga cilmigiisa kordhiyo ama maadooyinka markaas uu bixiyo kale, si qaas inuu mataqaana juhdi badan ugu bixiyo, wax badan ka fahmo, iskudayna uu sameeyo oo ah inuu la kaashado cidda markaas uu ku tuhmayo inay kaga aqoon wanaagsan tahay maadooyinka uu bixiyo, inuu kala kaashado. Taas waxay macallinka saacad ugu samaynaysaa isbeddel xagga fahamka maadada oo dhigo kale inuu fahmo ama u yeesho. Sidoo kale macallimiinta markaan ka hadlo guud ahaan see loo tayeyn karaa markii la dhaho, waxaa jiro la sameeyaa inta badan macallimiinta markii iskuulada kasoo qalinjabeen qaarkood waxaa jira fahamkooda wanaagsan inay iskuulada ka shaqeeyo oo galaasyada hoose loo dhiibo kale, qaarkood igoo jaamacada ka baxay inay mataqaana macalimiin ama jaamacada dhigta macalimiin yihiin. Waxaa la sameeyaa marka in loo sameeyo macalinka waxa la dhaho teacher training, loo sameeyo tababar macalinimo, in macalinka la geliyo, loo sheego hanaanka waxbarasho qaabka sida ay tahay loo sheego, loo fahansiiyo, seminaaro fiican la siiyo macalinka, fahan noocaas in la siiyo tayadiisa. Marka taas waxay saacidaad waxay u sameynaysaa ama waxay ka caawinaysaa fahan wanaagsan inuu qaato maamul ahaan ama booska macallinimana markaas uu taagan yahay way of teaching inuu wax badan ka fahmo. Tayada macallinka markaas isbeddel ayaa ku imaan kara intaas marka la sameeyo san qabo. Macallimiin aad u badan ayaa wax ka dhiga iskuulada dalka, gaar ahaan kuwa ku yaala magaalada caasimada ah ee Muqdisho. Maxaa lagu xushaa macallinka doonayo inuu wax ka dhigo iskuulka? Waa kan Yuusuf Maxamed Shariif oo ah maamulaha iskuulka Al Anfaal oo iga waramaya shuruudaha lagu xiro macallinka markii uu doonayo inuu ku soo biiro macallimiinta maadooyinka kala duwan siiya ardayda. Bulshada uu la hor istaagayo, annaga waxaan sameynaa marka macallimiinta aan xulanayno inta badan in macallinka horta CV-gii uu keensaday la tixraaco, oo markaasi fieldigii takhasuskii isaga uu lahaa macallinkaasi dib loo fiiriyo. Kadib waxaan sameynaa siyaasadaha iskuulka u qoran ee macallimiinta lagu qaato waxaa ka mid ah in macallinkii imtixaan test laga sameeyo iyadoo la horgeynayo guddi macallimiin kale oo markaasi maadada isaga u dhigayo khibradeeda leh ama aqoonteeda leh in macallinka la horgeeyo, oo qaabkaas macallinkii loogu qaado imtixaan dhowr waji ah oo oral iyo markaasi qoraal intaba ah. Taas haddii macallinka markaasi bini-aadam macallinka wuxuu soo bartay waa kaga gudbi karaa galaaska dhexdiisa arrintaas. Tijaabada labaad aan ku sameyno waxay tahay marka in si toos macallinka ardaydii waxbarilaa loo dhex geeyo, oo marka ardayda la dhex geeyo macallinkii maadadii takhasusku lahayd ardayda u gudbiyo. Kadib ardaydii ayaa waxaa ka imaanaysa naftarkooda feedback oo ah in macallinka la hor keenay uu yahay macallin ku habboonaa macallinka keliya ay raadinayeen ama macallinka baahidooda aqabtiri lahaa inuu yahay, iyo in markaasi uusan ahayn macallin maadadii ku habboon oo markaasi takhasuskeeda aysan lahayn. Marka ardaydana jawaabaa ka imaan karta marka macallinka hadduu imtixaankan hore oo testiga ah oo guddiga macallimiinta la hor fadhiisay uu ku gudbo, caqabada labaad ee hortaagan waa haddana ardaydii hadduu labadaas ku gudbo waxaa meesha imaanaysa marka macallinka inuu yahay macallin maadadii markaasi horumarin kara. Kadibna seminaaro iyo dadaalo iyo wax markaas loo aboodo iskuulka uu bixiyo ayuu markaas insha allah qayb ka qaataa. Qaabkaasaana inta badan macallimiinta marka la xulanayo qaybaha waxyaabaha ugu muhiimsan loo xusho waa labadaas barnaamij oo ah imtixaanka qaadis iyo ardaydii oo toos loo dhexgeeya galaaska dhexdiisa. Markii intaas aan kasoo gudbo horta xirfadda macallinimada waan kasoo sheekeeyey waxa ay tahay, waa xirfadaha ugu adag qofka bini-aadamka ah ama macallinka ah. Waxaa saaran waajibaad ka ballaaran bulshada inteeda kale, sababtoo ah macallinkii wuxuu soo dhex istaagay bulsho, wuxuu yiri waxbaan gudbinaya aqoon. Aqoontii uu gudbinayay macallinka marka haddaysan ahayn mid ku filan ama mid maalin iyo laba maalin lagu moodo oo markaasi keliya in mushaaraad yar lagu qaato keliya ay ka noqoto, badalkiisa waxa waa lala xisaabtamaa.
macalinku ma u baahan yahay tababar iyo aqoon dheeraad ah inuu raadiyo yaas mas'uul ka ah in macalinku uu helo waxbarasho dheeraad ah. Macalin Maxamed Amin Aways oo ka mid ah macallimiinta wax ka dhiga iskuulada Muqdisho ayaa dhankiisa iga jawaabay. Psychology ahaan macalinka in loo baro ardayga marka xaaladaas waxa ku dareentido kale sidaas oo kale markay dhacdo ardaygaas ogaaw in sidana oo kale inay hayso. Marka macallimiinta naftirooda maskaxdooda psychology ahaan in la dhiso taasina waxay ku iman kartaa markaas koo wasaaradda waxbarashada inay seminaaro badan ay u sameeyso macallimiinta gobolka Banaadir. Haddana sidoo kale iskuulada ayagana naftirkooda inay is-abaabulaan iskuul walbana asagana in macallimiintu u sameeyo asaga naftirkiisa seminaaro. Macallinka naftirkiisa waajib gooni ah saaran asagana maadaama mas'uuliyadda qofka ugu horeeya la xisaabtamo asaga ay tahay maadaama markuu macallin naqanayo optionkaas uu doortay waajibka ugu horeeya saaran waxay tahay macallinka markuu iskuul soo imaado inuu ardaygii waxbarashadiisa uu qayb weyn ka qaato. Macallinka markii laga reebo maxaa la yiraahdaa iskuulka waxaan ognahay maxaa la yiraahdaa qof walba oo ummadda Soomaaliyeed ka mid ah in maalin uu la xisaabtami doono ardaygaas iyo waxbarashadiisa. Muqdisho waxaa ku yaalla iskuulo aad u fara badan kuwaasoo ay sanad waliba ka soo baxaan kumanaan arday oo ka qalinjibinaysa hase ahaatee waa kuwa inta badan aqoontoodu ay aad u hooseyso taasoo loo sababeeyo in macallimiinta Soomaaliyeed aysan helin aqoon dheeraad ah iyo tababar buuxa. Safiir Cismaan Cabdulla Shabeelle TV Muqdisho.